مسؤولين تا حسبيغا معارض كي قبل كا تقدر او وهيليو قدومية كعيقين كا كوباد اي حسبيغا سي سلبان دعالي يوليبا قار كمي داه وحكرت كا قبل كا تقدر ايا مرتي شرفيت او سميي ابوان قرا عبد الرحمن عباس او مدوين كي ادن بيي كسوغنا مغال لدني برعي حارنتو قبل كا تقدر ugu horeen baa waxa munaasibad taasi qada sharaf tahay iyo maamusi tahay ka hadlay qaar ka mid ah masuuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer iyagoona soo dhaweeyay Abwaan Qoro Cabdiraxmaan Abese tanna waa soo dhaweyntii gobolkuun bay ka mid tahay waliba qorweyntii aqoonyahankii Chief Aqiladii professoradii dhamaan ay ku soo dhaweeyeen baaday dhalinyarada garabkii haweenka way naga joogto hodan xaashi gudoomiyaha haweenka degmada dustambeedka wadayaasha gobolka Togdheer iyo masuuliyiinta xisbiga wadani ee soo agaasimay hadimo sharafeedkan loo sameeyay Cabdiraxmaan Abees Cabdiraxmaan waan ku soo dhaweynaa adiga buugaaga mayalba gobolkani waa gobolkii guusha shalayba waa arkiiseen Muuse iyo ciidankiisu watay gobolkeena waa kii reebay kubadiiba ku reebay insha Allah biid billaah sida kale way inuu reebi buugaana xisbiga kaliya ma aha reeb roodana way ka qayb qaadan doonta biid billaah adigoo faraxsan oo guuleystay ayaad noqon doonta aad baan idin salaamaya salaamu alaykum waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha hadaba sharafeedkan lagu maamuusayo Cabdiraxmaan Abees iyo buugiisa waxa kale oo mar labaad aan u mahadcelinayaa إلهي سبحانه وتعالى إنه أمي إسونا كان كاني مرصدحاتك وحول المهد علينيا مصدن بيتك حسبيك إيه أقاسمي إيه عسومد المانت غوب في ديي أبوانك يا أواند الله صعودا يا خيارتك لأي الله صعودا بكسود ويني وحالي هاي هرتانا نوكي سوكي شاكا نينكوالك تقديرانا حسبيك أنا كميدا رقا سود ويني عبد الرحمن ما كميدا meeyhi nin la socday anuu nin gobolka Togdheer aanahay nin xisbiga waanahay nin Chief Aqil Cabdirashiid Maxamed Bilal ilaahda waanahay ninkii soo saaray waanahay Xilbal Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Sultan Jaamac Nuux reerka soo saaray waanahay reerka ugu murugo weyn reerkan ka soo jeedana waanahay waxaan jeclahay markastaba sida maanta loo wada fadhiyo in gobolka Togdheer iyo beelahan wada degaa xidid iyo xigaal iyo tolba in mar walba isqabsadaan maalinta ay midoobaan in cid walba kaadagi anigu waxaan soo dhaweynayaa markastaba midnimada labada dhinac in ay midoobaan xisbigooda dhisaan madaxweynahooda musharaxa madaxweynaha mustaqbalka madaxweynaha cadaaliga Cabdiraxmaan Cabdullaahi in ay si wada jira codkooda oo aan gabasho lahayn ay u doortaan haddii aanu nahay gobolka Togdheer dhammaantii anagu magaciisa ku hadlayna Cabdiraxmaan Abees iyo odayaasha la socda Chief Aqilkiisa iyo dhalinyarada la socota waxaanu idin leenahay gobolkiinii ku soo dhowaada degmadiinii Burca ku soo dhowaada gacmo furan baan idinku qaabilaynaa qalbi baan idinku qaabilaynaa anigi iyo Cabdiraxmaan dhufsanayar aanu wadaagnaa sanayaran wadaagnaana waxa weeye de laba nin oo labada qoys ay ka soo kala jeedeen aad garana san baaluna anigu kale intaan garay in rebel dhiga waara maantana waxa weeye qorshaha qure halkan aanu laba qorshaha qure aanu ku madaysanayna waxa weeye maanta xukuumadda jirta de laba nin oo kaafkaar duwan baaluna Cabdiraxmaan tuuqaba waxa weeye afkaartiisaasi buugiisaasi ku cabiray aniguna fakarkaan qaba waxa weeye maalintan Cabdiraxmaan ku hubsado kursiga oo isbeddelkaasi dalka ka dhaco ayaan himiladeeda gaadhay in ummada Soomaaliland dad isku mid ay tahay kulli aniga ku hadlay afka dhalinyarada dalada tala wanaag waxaanu si mug iyo miisaan loo soo dhaweynaynaa Abwaan Cabdiraxmaan Abees iyo buugiisa Mayal waxaan leenahay Cabdiraxmaanow maanta de waxa joogtaa maxaa dhahday gobolka Togdheer maanta waxa munaasabadan jooga ama maxaa dhahday sida loogu dhameystiray waxay ka dhigan tahay macnaha iyo miisaanka runtii aad nagu leedahay Cabdiraxmaan Abees iyo odayaasha la socda Chief Aqilada aqoonyahanka la socdana waxaan leeyahay ku soo dhawaada gobolkiini Togdheer iyo wixii bari ka xigaba ku soo dhawaada baan leeyahay waxaa yar oo naadira qof ficil ku muujiya
إنه قبيلة كعاف ما قبوا قفكي كواد أنت سومالا أنت أي شرتي مركلة تجو قارية يهدراو يتيم كلا متكها عبد كرين أحمد موجوا عبد الرحمن أبي سنو حلاه وادي دش لي ليسكو إسكو مذاهب بينه نهاي وحن قبعة هديو شددة يو هدف كانوا كوس دوننا وصور تقلو إن أينو شددة قاري إنه ويسبدلي مادو وحن رجينا يعني أنا وضني أنا وادي أشر معارض بان سجير بدني وضد كهدي أشر وحن معارض أنا وحن في ليا نكع عبد الرحمن أنا وضنو نين أنا هين طبعا صرنا لمسعودين ولي جاي من راعين صوتهم كل عينه وحويا وحنا من سنة هاي بريطانيا قف فيسبوك وحكو قري والدولة كده ليلي وعبد الرحمن كده ليلي هنا إنه بريطانيا إنه سوقبتها سردون كوك هيا هو كريتها هنا إنه أنت عورن دوني بنا من سنة هاي أنت هم كل سعودا وأنت هدي وحس كبد دلان وحنفلا يا هنا إنه دلعوا التجنان دونه مناسبة أن واحد لما تانت هاي مناسبة كلاش على كده على هوتيل كبركولان وحويان أي لما تانت هاي وصلش لا حويا ضياش هلكم فديا يو حويا مسؤولين تاع حزب جواي قيب كهاين كل حل جوان ودوين قديني ظهر بين شغنا ونساق هوب كوبنا هنا ده رجواين باهم فديا لخاطير تيوا فديا عبد شبير حويا دكتور عبد شبير بروف ده ونسول وين هنا بو كان سيدا لوغ شيكيي يعني انه صفه عنو قيب كلو هو دال بدن سمينو اي لو باهي ان غوجدا قوان قابدا غدوميه و هي رنتينا دلنيردا غوبلكا توغدهر هول كاستو او بوغو اما بندغو اما قف حدور لا خسيو كور لو قاديو ان قوان قابديدا ان بودون كاسو شقيناي كالين وين اي حدور كو قاتين غوبلكا amba xisbiha haado ay amba ay odayaasha gobolka haadaan ama hal doorka kale ha haadaan horta runtii dhalinyarada gobolku qaban qabada iyo bandhigga Cabdi Rahmaan Abeys buugiisa ee imka waxay wadaan muddo 10 cashaa kamayn nasan kamay daalin ee har iyo habeen buu u taagay Cabdi Rahmaan Abeys iyo buugiisa maya la waan soo dhaweynaya Cabdi Shukuur Axmed Caatayo abwaan weynaho isna la socdayo reer geesaayo laakiin burcaha asalkiisu isagana waa soo dhaweynaya buugaada loo yibsado taladaha iyo oo madaxdu loo joogtana waxa weeyaan waxa laga sugayaa in madasha ay bilaan marka qofka Soomaaliland si jiristaankeed iyo guusheeda doonaya waa inuu jeclaado in Cabdi Rahmaan madaxweynuhu noqdo si umada walaalnimadeeda midnimadeeda wada jirkeeda niyadeeda waxaa iyaguna halkaas ka hadlay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka wadani Salaban Ducaale iyo sidoo kale Cabdi Rahmaan Abeys oo ah qoraaga buuga mayl oo dhawaan lagu soo bandhigi doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer gudoomiye ka yahay oday Soomaali marka inta laga tago waxaan ag istaagayaa ama aan dul istaagayaa hadalkii professorka saxsiyad waxaal dheer oo dhirigelina ayuu ila hadlay oo i baraarujii laftayda ayuu i tiraahay algaan taaganayay doorkayga aan ka soo dhicin aad iyo aad baad u maadsan tahay iguna soo dhiciyay aan halka ka soo dhicin oo la soo ridayaa tii aad soo dhiciyay hata in lagu soo rido ayaa la isku dayay marka inta laga tago anigu habeen dambe jumcaha imka nagu soo socda habeenimada sabtida soo galayso ayuu Mansour Hotel da wixii aan isku oranayno iyo wixii araara iyo wixii buugaas ku jira iyo wixii inta dheer ee xaaladda dalka iyo waayeheenaba halkaas aan ugu tala galay waxa meesha fadhiya hadii xafladda odayaashu meesha joogay dhalinyarta halkan joogtaba aan ku xiraya gudoomiyihii qaban qaabada xafladda maxamuud oo hirsi ayaa jooga isagana waxa ku soo dhameyn lahaa erey haydhaahdo ninka yar la qaban qaabiy xafladda reer Burco Cabdi Rahmaan Abeys xafladii Hargeysa ka dhacday kulayde Burco faanka magaraan saade haday tahay xornimadoonki haday tahay SNM haday tahay waxyaali halgamada ay soo maray de Burco lambar 1 baahay Hargeysana waa arkayna waxa la wixii siyaasi haday tahay musharaxan Cabdi Rahmaan Ciiro haday tahay madaxdi kale mucaaradka ahayd Maxamuud Haashi xafladii buugiisa si waan walaalmada looga qayb qaatay inagu hadda inay burco
دينا هاي برعو دوينا حفلة دا بوغا اجتماعا مانتو سبتو سو قلسو انسو واناسان وقايب قادنا روحا كلاو يدونا دا الموشينا سامبا دا لابد حفلة ها انتا وچوغا محسومة ها دعي حسب قصواق بالقابية تاقير وضياشا حسب قصواق بالقابيين وحوية آدي آد بنوغا ماد علينا يا وايو وحي موشينا يان اسكو دومنان تا حسب قا هدا يتاقي قبول الله باريقا ayaa aad iyo aad u muujinaysa burco waxa weeye waa meeshii guusha weeye waa gobolkii guusha haday tahay Soomaaliland 1991 ka halkii Soomaaliland laga dhawaaqay insha Allah guusha Cabdiraxmaan Cirana halkan bay ka dhacaysaa insha Allah guusha Cabdiraxmaan Cirro waxa laga yaabaa day in gobolkan ugu codbato iyo gobolada kale ee ku xigeen insha Allah guul baan rajaynaynaa ayaan la Cabdullahi CBA TV magaalada burco ما شاء الله سودة وهذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوريكا حفيسكا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121